mariyaha hay-ada duulistaiyo madaarada jamhuuriyada somalilan cumar sayid cabdulahi aadan ayaa ka hadlay arrimaha dhinaca hawada isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay somalilan hawadeeda maamuli doonto waxaan war-saxaafadeedkan e ku baahineynaa caasimada jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan madaarka caasimada anagoo ku bayaamin doona mowqifka jamhuuriyadda somalilan iyo hay-ada duulista iyo madaarada jamhuyada somalilan ee ku aadan maamulka hawada jamhuuriyada somalilan iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa sida ayshacbrer mlil iyo beesha caalamka iyo ummada soomaaliyeed b ogtaay abaaakii markii dowladii soomaaliya ay duntay mudo shan iyo labaatan sano ah waxaa hawada maamulayay ururka qaramada midoobay ee ao mashruucu usameeyay loohaa

وحلوه الشيء قد <applause> ببضان ويجوه الرئيسة إن إن هودا معمل كهودا تمريد سومالي لان إيو سوماليا وح سياسة الجيلين تحسوا وفق سنة حركة تكاكو كونفنشن يتقال كل بادي الدنيا الدويد وعيسكو وفق ذي إن وح كستولا كلا عن طول ما تدر رجيت كل فرق الجيلين قد ببضان لبادي الشيء سيدا كتشر وحي حاين إن سيسمان لوقي بسدو دخلجة नाँ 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 रा रा <Talks> friends, in laba istaethan laga sameeyo hargeysahii muqdisho in maamul wada jaro la sameeyo intaasoo wada saxeixan oo heshiisya rasmi a ayaa ku jira arkiifiyada hay-ada duulistai madaarada jamhuuriydasomalila dowlada esoomaaliya muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada runtii waxaasuo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-ada qaramada midoob ay goobjoog kaahayd ka baxday labadii kuniyo sideed iyo tobankii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay jumhuuriyadda somalila waxay intaaba naawilaysay oy ka dhursugaysay in heshiisyadii la galay maaratay la fuliyo dowlada somaaliyana ay fuliso iyagoo marwalba lahaa maanta iyo beribaan fulin doona mudada lixda sanadooda ay keligood hawadamaamulayeen waxay ku tagrifaleeen lacag ku dhow lixdan milyan oo dollar oo ah qeybtii jumhuuriyada somalila aqowlahay waxay magaalada baydhabo waktigii kaga rideen oo ay kartoonno ku jira ilaa maanta statnkii loogu talagalay caasimada hargeysa iy madaarkeeda in laga sameeyo anagoo intaasoo tacadiya tirsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay caqaladeeyaan falydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee jamhuuriyadda somalilan oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin halkan maanta waxaan mowqifka somalilan usheegaynaa shacbiga somalilan iyo xukuumadeeda iyo wadamaday saaxiibka la tahay annagoo kaashanayna inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo e waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska qaramada midoobe kuleeyhy nairobi ast ria ren oo rinkaisagoo mas-uulkaa weli wax jawaaba kama hayno horena goobjoog bay uga ahaayeen markawaaa maantaaka ku bayaaminna maanta laga bilaabo sadei tobankii bisha labaada wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada somalilan iyo soomaaliyaba inaanay jamhuuyadsmalila aanay ms-uulka hayn cida mas-uulka ka ah waa cidaa u adeegsanaysa danagaarka ee siyaasiga ah duulimaadadaradkaad en... waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa jamhuuriyadda somalilan iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba adduunyadana maanta si loo noolaaday lama garan waayo waxaan u sheegaynaa ninka e hay-adda duulista hayste soomaaliya hayste axmed macalin oo muddo dheer aanu xihiiranon lahayn warheshiisyadii fuli suurageli mayso inaad aduunyada usheegto inaad maamusho dal soomaaliya la yha hawadiisoo dhanaad gacanta ku hayso ood ku faanto waxaanu ka gudubnay heerkii kumeelgaaka ahayoo hawadasi buuaamaamulaa somalila aad ba l ka celiso arintaaskuusuurli myso awadana waad garanaysaa inay tahay meel aan laysu absan karin waaakuueegnaa anugu in badan baanu xushoonnay in badan baanu dul qaadanay laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii ristsalt ka yimaada beesha caalamkuna gooboog baansa somalila shacbigeeduna goobjoog bayaanayaan adiguna indhahaagooshanaad arki doontaa inaad faleydada rayidka somalilan celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaarka aad gacanta ugu hayso inuu war ka soo noqdo labadaa waynu arki doonaa